kulanti wanaagsan oo wacan daawad ayaa ku soo dhawaada barnaamijka doorka dhalinyarada oo si toos ah todobaadkii oo mar aad uga daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Waxaan idinla socodsiiyey barnaamijka anigoo Cabdi Fitaax Cali Shirwa. Qodobada aanu ku soo qaadan doonno maanta haddii Allah awoodda leyno idmo waxaa ka mid ah farqi intee leeg ayaa u dhexeeya waxbarashada barasamaadkii iyo manaahijta waxbarasho ee haatan dalka ka jiro. Haddaba si aan daawadayaal wax badan uga ogaano, waxaanu barnaamijka doorka dhalinyarada ku soo casuurnay mid ka mid ahaa macalimiintii magaalada Muqdisho, aqoonyahan Mahad Maxamed Xaaji oo ka mid ahaa macalimiinta magaalada Muqdisho. Ustaad Mahad, kusoo dhawaaw barnaamijka doorka dhalinyarada iyo Kalsan TV studios magaalada London. Ustaad, bal waxaad warbixin inaga siisaa farqiga u dhexeeyo manaahijtii hore ee barisamaadkii iyo manhajka xilliyada dambe ardaydu wax ku barayseen. Bismillah, waa su-aal aad maaragtay u wanaagsan waaye. Marka hadda farqi weyn oo u dhexeeyo ma jiro, laakiin xoogaa waxaad moodaa kala duwanaanshaha in ay tahay kii hore waxaa dejiyey dowlad ayaa dejisay. Dowladdana waxay lahayd wasaarada u gaara maaragtay manaahijta, sida wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, midda hidaha iyo tacliinta sare. Marka kii dambena wuxuu ku yimid huruwaayto, maadaama maaragtay burbur uu ku dhacay maaragtay dowladdii maaragtay adeegyadii bulshada na ay raaceen nidaamkii dowladda. Dadkii markaa macnaha inta soo qaxda maahane, inta kale markaa dalka ku harta ayaa waxaa istusisay in ay soo ceshtaan maaragtay adeegyadii bulshada oo ay ka mid ahayd waxbarashada. Marka sidaa ayuu maaragtay ku yimid barnaamijkii waxbarashada, oo madaarisa ayaa la dhisay, kadibna waxa waaye jaamacada ayaa la dhisay. Manaahijtana halkaa ayay ka dhasheen, ma ahan kuma dhihi karaa hadda hal manhaj kaliya waaye, oo ayaga laftooda ayaa kala duwanaa. Marka maxay kala ahaayeen manaahijta aad leedahay? Way fara badan yihiin wallaahi. Kulley hay-ado badan ayaa dalka yimid marka, oo maaragtay caawinaya marka waxbarashada xilligaa jirtay. Marka hay-adaha waxay qeyb ka ahaayeen ayaga laftooda maaragtay dhismihii maaragtay manaahijta Middle Eastiga waxa u badnaadeen, especially Khaliijka. Marka kuwana waxay ahaayeen maaragtay kuwa carabi ku baxa, kuwana waxay ingiliish ay ku bixi jireen, halka kuwa kalena ay soomaali ku bixi jireen. Marka kala duwanaanshaha manaahijta lafteeda maaragtay manaahijta dambe. Ustaad, waxaad warbixin inaga siisaa barisamaadkii manaahijta waxay ku salaysnaayeen sida taariikhda iyo juqraafiga, in ardayda la baro dalkii iyo taariikhda dalka lahaa iyo horumarkii dalka uu sameeyey iyo bal ayadan warbixin inaga siiya iyo midda maanta taariikhda aad baraysaan iyo halkii juqraafiga aad bartaan. Horta waqti alxaadirkan aniga hadda macalin maahi, laakiin waa su-aal ayada lafteeda meesha ugu jirto. Manaahij hore ma ahayn, manhaj hore ayuu ahaa. Horta manhajkii maaragtay barisamaadka hal manhaj ayuu ahaa. Kaa ayaa maaragtay cirifka cirif maaragtay ardayda wax lagu bari jiray. Waa runta juqraafigiisa wuxuu ahaa maaragtay mostly waxaa la bari jiray maaragtay dhulka Soomaaliya maaragtay. Marka laga hadlayo maaragtay cadada sukaan ama tirada dadka, waxaa la bari jiray maaragtay dadka macnaha soomaaliyeed iyo maaragtay tiradoodii iyo waxoodii, taa ayaa maaragtay iyo sidoo kale dhaqaale oo kale iqtisaadka marka laga hadlayo, sidoo kale macnaha maaragtay waxaa la bari jiray dhaqaalaha maaragtay gigiga Soomaalida. Marka halka kuwii dambe maaragtay ay u banaayeen in
maaragtay qaliiska macnaha aad aan ku baranno. Mararka qaar waxaa is leedahay maaragtay amaybay ka bannaayeen maaragtay oo barsafil ahaan marka la yidhaah macnaha dhulka Soomaaliya iyo dhulalkaas kale amay macnaha barashada dhulalkaas kale macnaha maaragtayayaa kala barjiraas ayaa is leedahay. Ma is leedahay adinku waxaad baraysayn macalin ahaan khaliijka manaahijtii khaliijka laga keenayay wadamo badan, ma is leedihiin dhalinyaradii Soomaaliyeed ay soo koraysay dhaawac ayaad u geysateen maadaama adiga aad ka mid ahayd macalimiintii hore ee magaalada Muqdisho oo aad baraysayn taariikh aysan lahayn maaragtay wadamo kale tiradoodii badaha xuduudaha ay leeyihiin laga dhiyaabo dhalinyaradii Soomaaliyeed ay soo kacaysa in ayba maaragtay wadankii intaas aydan ka garan intay khaliijka ka yaqaanaan. Maya ku leeyahay su-aasha jawaabteeda, because su-aasha macnaha maaragtay waxay ku qodotaa waxaa baraysayn oo dhan ayaa waxay ahaayeen macnaha khaliij ma ahayn, waxaan barayn oo dhan khaliij ma ahayn iyo maaragtay dul caalam kaliya ma barayn. Waxa way isku dhex jireen laakiin mostly macnaha ahaa way ahaayeen, laakiin annaga manhajka ma dejin. Markaa manhajka macalimiinta macnaha hadda wax maaragtay efakti hadda u keeni kartaa ma jirin, because manhajkan soo diyaarsan ayaa maaragtay lagu keenayaa kadibna maaragtay adiga hawshaada keliya inaad qabsato waxay tahay maaragtay in fasalkaas tagto manhajkiina maaragtay aad diyaariso, kadibna maaragtay casharkaas sida uu yahay oo sida buugga ugu yaallo. Laakiin weli kama jawaabin. Marka macalimiintiina waxay eeganayseen qarashaadka xilligaas la siinayo oo ma fiirinaynin canugan saameynta ku imaanayso wadankii a maaragtay taariikhdiisa rogaysan, tusaale ahaan oo kale haddii aan soo qaadano taariikhdii waxaan ka mid ahay ardaydii mujaamacaan ka mid ahay, waxaan inta badan nala bari jiray taariikhda iyo juqraafiga wadamada khaliijka. Dabcan runtii awood umaana lahayn xilligaas in macalinka aan weydiiyo inuu taariikhda wadankayga baro geyiga Soomaaliya iyo wadankii hooyo Soomaaliya, balse adinka waxaad ka mid aheedeen macalimiintii mis leedahay marka dhalinyartaas dhibaatada burburka adinkaba qayb ayaa ka ahaydeen? Maya, macnaha lama beri jirin taariikhda Soomaalida iyo maaragtay juqraafiga macnaha taas waxaan ka leeyahay waa la beri jiray taariikhda Soomaalida iyo maaragtay iyo juqraafiga, laakiin waxaa badnaa dalalka kale tusaale macnaha unga dhulka Soomaalida juqraafiga Soomaaliga ah iyo taariikhda Soomaalida ah waa lagu bari karaa maaragtay one day oo ku qaadan karaa cashar ahaan marka la yidhaah. Marka suuragal ma ahan in la yidhahdo macnaha taariikhda Soomaalida keliya iyo maaragtay taariikhda maaragtay juqraafiga keliya oo Soomaaliya macnaha hal baro, suuragal ma aha. Dula caalam marka horeba macnaha manhajka hore ku jirta dula caalam waa la beri jiray, kanna waa la beri. Laakiin xoogaa waxaad moodaa hadda su-aashaas oga dhexbaxaso macnahaas waxaan ka dhexbaxsanaa in maaragtay xoogaa buunbuunin kan ayaa aada u buunbuuniseen oo maaragtay dhankan khaliijka ayaa aada u buunbuuniseen, xataa macnaha way jirtaa oo buunbuunin way jirtaa oo maaragtay aada in maaragtay ugu badneyd maaragtay dul khaliija carabiya macnaha maaragtay juqraafigooda maaragtay in aada ugu badnaa, laakiin absolute macnaha ma jirin in taariikhda Soomaalida iyo maaragtay juqraafiga Soomaali aan la dhigin oo in macnaha dowlada kale keliya aan la dhigin ma jirin. Marka macnaha waxa oo la isku dhex waray iya marka yaa ka mid ah dowladaha buunbuuniyo ee maaragtay qarashaadka idan siin jiray macalimiintiina xamigooda ahaa in maaragtay wadanka Soomaaliya khaliijka taariikhdiisa la baro oo juhdiga ku bixinayo? Wallaahi kulley qarashaad hadda maaragtay especially aan iskuulka aan ka shaqeynayo macnaha ardayda ayaaba lacag bixi jirtay, laakiin hay-ado kaalmay jiray iskuulaad way jiraan. Hay-adaha inta badan macnaha kaalmay jiray iskuulaadka waxay u badnaayeen hay-adaha middle east-ga sida imaaraadka iyo maaragtay sacuudi carabiya iyo kuwa ayay u badnaayeen kuweyt iyo marka mana ahayn hadda buunbuunin kaliya, laakiin maaragtay dalalka
waa dalalka jaarka ah ayaga laftooda maaragtay in ardayda ay barato maaragtay ardayda soomaaliyeed dalalka jaarka ah sida dula macnaa afriqiya dulada carabiya macnaha waa dalal jaara aniga hadda wax weyn oo hadda ku jaban uma arko. Haddii aadan qarashaad ku qaadanaynin maxaa dhacay oo aa u buunbuunin weyseen wadamada dariska sida kenya oo kale jabuuti oo kale maxaa ciyaalku bari weyseen sida aa maaragtay qaliinjka u buunbuunisaan manaahijta ee dambe maxaa idiin diiday? Wallaahi kulley u malayn maayo in maaragtay aada loo buunbuuniyo laakiin xoogaa buunbuunin way jirtay. Dowladahan kalena ayaga laftooda macnaha waa lagu soo qaadan jiray oo dulaal afriqiya maaragtay waa lagu soo qaadan jiray especially kuwa dariska anaga nala ah waa lagu soo qaadan jiray. Marka waxay ku xiran tahay laakiin manhaj kasta iyo maaragtay hay-ad kasta waxay ku xiran tahay maaragtay hadba wixii markaas ay u aragto macnaha danteeda macnaha hay-adda danteeda waxay u aragto inta badan maaragtay iskuulka manhaj macnaha maaragtay uga dhigi jirtay waa iskuulaadkee laakiin qaadan jiray qarashaadka maaragtay macnaha ka heli jiray macnaha maaragtay gacanta ka heli jiray hay-adaha madal istiga baadi waxaa leedahay midka aan anigu macalinka ahay waxba kama qaadan jirin carabahaas maya taa keliya ma ahan waxaa u malaynayaa maaragtay in su-aashan aan ka gudubnay ma dhowr mar ay u soo celisay iskuulaadka waxay isugu jireen kuwa maaragtay ardayda macnaha qarashaad ay bixiyaan iyo kuwa aanan bixin marka kuwa macnaha hay-adaha toos u istagi jira ayaa jiray waa gartay marka sida aan la soconno xilligii hore macalinka brosess ayuu lahay macalinimada uu ku imaanayay jaamacad keliya ayaa jirta jaamacadda lafoole oo soo saari jirtay macalimiinta marka adinka jaamacado kale way jireen oo macalimiinta soo saari jiray macalinka dhinacyo badan ayaa laga diyaarin jiray kan adinka macalin ahaanta qaab nooce ayaa markii iskuulka uu macalin qaadanayo qaab nooce ayuu ku doortaa macalinka wallaahi waxay ku xirantaa baahida iskuulka markaa ugu qabo macnaha macalinimada macnaha macalimiinta uu qabo sidoo kale macnaha imtixaan adaa jiray oo maaragtay macalinka uu marayay markuu macnaha maaragtay uu rabo mid maaragtay shaqadaa uu qabto haddii uu ku guuleystana macnaha waa la qaadanaya haduu ku guuleysta waayana macnaha waxaa waaye maaragtay wa iska laabanayo marka danihiisa kale ayuu qabsanayay marka aniga saasay ila tahay mid ka mid ah dhageystayaasheenna ama daawadayaasheenna sida tooska ah barta facebook inooga daawanaya ayaa waxa uu leeyahay macalimiinta soomaaliya xilligan ka jirto waxaa lagu doortaa markuu ardayga secondary dhameeyo haddii uu qalinka iyo jeestada sabuuradda saari karo oo active yahay dabcan iskuulka ayaa qaadanaya oo macalinka dhiganayo marka bal dhageystayaas maxaa ugu jawaabi lahay ma xumo macnaha aniga ra-yigaas waa maaragtay ase laftiisa waa qabaa hadduu maaragtay macnaha ardayga active uu yahay hadda secondary schoolna ka baxay jaamacadna uu aadayo maaragtay in hadda maaragtay ibtidaai uu dhigi karo ama maaragtay berber school macnaha inuu udhigi karo aniga waa qabaa hadduu active yahay marka uu kasoo bixi karaa laakiin aniga umalayn maayo maaragtay in qof maaragtay aan la marin imtixaan aan la marin oo la tijaabin oo tajriba lagu sameyn in maaragtay oo arday hadda wax udhigaa umalayn maayo sida aad hadda ka dhawaajisay haddii ardaygii uu secondary kasoo baxay oo maaragtay baahi jirta darteed loo qaatay maqula tahay arday shalay kasoo baxay secondary arday kale oo secondary u fadhiisanayso inuu wax ka dhadhacsan karo maya secondary arday secondary kasoo baxay secondary wax ma ku dhigi karo mataadaba waxaan macnaha aniga hadda jawaabtii macnaha su-aashaan aan ka bixiyo waxay ahayd primary school macnaha ama maaragtay xitaa ilaa icdaadi xataa maaragtay inuu dhigi karaa ayaa umaleya fasalada koowaad iyo labaad icdaadiga ah dugsiga dhexe dugsiga hoosena wuu dhigi karaa completely marka laakiin dugsi sare macnaha arday macnaha secondary school ka baxay in dugsi sare macnaha uu dhigo macnaha xoogaa arrintaas si kastuu active u yahay arrintaas xoogaa maaragtay aniga ilama qumano aniga shaksiyan dhageysto kale ama daawado kale ee ka mid ah daawadayaasheenna barta twitterka ayuu su-aashan kusoo qoray wuxuu leeyahay ustaad mahad iyo adiga cabdifitaax waa mahadsan tihiin ustaad mahad waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo anigu waxaa ka mid ahay dhalinyarta simad waxaan xasuustaa ayuu leeyahay
dafcadii naga horeysay laba sano ka hor ayuu macalinkii ka qalinjibiyey, haddana macalin ayuu noo yahay. Marka bal wuxuu leeyahay maxaa aan ka faa'iidi karnaa arday iga horeeyey sanad inuu macalin ii noqdo? Walaahi dhegeystaha maaragtay waan u mahadcelinayaa, waa su-aal aad macnaha maaragtay muhiim u ah. Kulley ardaygaas waxa lagu doortay ayuu qabaa iyada, saasaan dheeraha kulley arday maaragtay ka baxay maaragtay qalin jibiyey cusubid ka baxay in haddana maaragtay doortaan maamulka ay yidhaahdaan maaragtay waa u baahannahay. Kulley ani waxaan aaminsanahay in ardaygaas wixii lagu doortay uu qabo, laakiin aniga shaksiyan tayida markaan ka hadlo macnaha ra-yigayga, arday secondary ka baxay secondaryna maaragtay inuu dhigo, arday maaragtay simad ka baxayna in maaragtay fasalka ugu dambeeyay simad ama fasalkii labaad inuu u dhigo xoogaa maaragtay arrintaas ani ma qabo. Waxaan jeclaan lahaa in maaragtay xoogaa ardayga maaragtay wax dhigaayo levelka uu dhigaayo macnaha maaragtay aad maaragtay macnaha uga hooseeyo, laakiin level isaga ku dhow ama level isaga la mid ah in maaragtay jeesta uu qaato uu soo hor istaago xoogaa, waxaad moodaa maaragtay in caqabad ay ku noqonayso maaragtay ardayga kale. Dhanka kalena haddii macnaha la eego dhiirigelin ay u noqon kartaa ardayda kale oo maaragtay markay arkaan arday ayaga maaragtay lamid ahaa oo maanta haddana shaqo helay, ayaga dhiirigelin macnaha marka dhanka laga eego macnaha dhiirigelin way u noqon kartaa ayaa leeyahay, laakiin aniga shaksiyan ma qabo. Waayahay daawadayaasheena su-aalaha ayna soo weydiinna aad ayay u fara badan yihiin, waa usoo noqonaynaa, laakiin midkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadanaynaa. Wuxuu leeyahay ustaad mahad waa u mahadsan yahay macalimiinta Muqdisho ayuu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay dabcan sida hadda iiga muuqata qurbaha ayuu joogaa, markii uu qurbaha u yimaaday waxaa dhici karta inuu jaamacada galay, inuu waxbarasho kale bilaabay. Marka isbarbardhig ma ku sameeyey waxbarashadii oo ardayda isbari jiray iyo midaan qurbaha uu kula kulmay? Marka horta aad ayay u kala duwan yihiin maaragtay waxbarashadii maaragtay Afrika iyo midaan macnaha Yurub. Marka waxaad moodaa in la aaminsanaynba maaragtay shahaadada Afrika ama maaragtay Asia marka inta imaato oo imtixaan kale lagu celinayo, marka waa difference weyn ayaa u dhexeeyo adigoo maaragtay aqoonta leh oo kasoo bixi karo. Laga yaabo macnaha maaragtay inaa u qalantid macnaha aqoontaada haddii maaragtay la tijaabiyo master a u qalantid, in haddana maaragtay ay ku leeyihiin maaragtay waa inaa maaragtay kuleej soo bilowdaa oo secondary school haddaa kasoo bilowdaa. Marka arrintaas macnaha xoogaa maaragtay waxaan leeyahay xoogaa maaragtay farqi weyn a u dhexeeyo xagga qualityga. Waayahay aan daa usoo noqono manhajda waxbarasho, tusaale ahaan haddii aan usoo qaadano dowladda Britain, markii aad qaadanaysid dhalashada weyn iyada iyo Netherland iyo wadamo kale oo Yurub ah, waxaa lagugu xujeynayaa in aad baratid taariikhdii wadanka. Marka bal adinkeena bal ka waran bal ciyaalkii waxaa macalimiintii dambenali ku eedaynaya in maaragtay taariikhdii waxba aanan barin anugii oo qaliishka in badan juhdi geliseen, adinkuu eeganayo dhinacyo kale. Aniga waxaan qabaa maaragtay in taariikhda maaragtay Soomaaliya loo dhigi jiray ardayda, sidoo kale macnaha juqraafiga maaragtay Soomaaliga loo dhigi jiray marka. Laakiin enaf ma ahayn saan qaba aniga. Marka lafteeda macnaha hadda markii maaragtay aan usoo laabano macnaha Britain ama maaragtay aan usoo laabano macnaha maaragtay dowla qarbiya ama reer galbeedka markaan usoo laabano, ayaga laftooda ma ahan in yaan loo qaadan in taariikhdooda keliya ay dhigaan macnaha taariikhda macnaha caalamkana way dhigaan, laakiin ihtimaamka ugu badan waxay geliyaan macnaha maaragtay dalkooda. Ustaad, adigu waxaad ka mid ahayd macalimiintii wadanka Soomaaliya wax macalimiinta ka dhigi jiray ustaad Mahad. Dabcan Yurubna waxaad joogtaa in muddo ah. Markii aad imaatay Yurub waxaad bilowday waxbarasho,
فرق انت لغا يا ودحي وحبرشة داس تي اد ارضي دا باريسين ايو ميدان والله عند فرق وين او معرتي انا سو كوكرا يا ودحي ساني عمي سنحي بكوس يابا عمي سن بعد معرتي ساني دي افريكا ايو مد ايشي ايو وحو اي معرت مركا انت تنبعضو وحسو قرب معرتي ان لوكي ميو شاني دا كلش maaratay haddii iko maaratay adigu aqoon taadana laga yaabo macnaha inaad master tahay ayaa lagu leeyahay maaratay anaga shahaadan ma aaminsanayno maaratay marka haddii imtixaan haddaad diyaar u tahay ama maaratay college haddaad diyaar u tahay marka taasna waxaa keenaysa saan isleeyahay xoogaa maaratay kala duwanaanshaha maaratay labada qaarad iyo maaragtay iyo arrimo siyaasadeed marka ma u malaynayo maanaa arrin waxbarashada qudaysaneed taa laakiin arrimo siyaasadeed taa u malaynaya isleedahay waxbarashada sidaan hadda tusaale ahaan haddii aan usoo qaato waddanka Netherland iyo waddankan Britain markii aad dhalashada qaadanaysid xitaa waxaa qasab kuga inaad maaragtay baratid taariikhda waddanka sida buugga boqorada oo kale aad imtixaan kusoo baastid lacag aad ku bixisid marka balaarintaas ka waran walaa hadda kule nidaamkaas waa nidaam maaragtay ugu talagaleen macnaha qaxootiga marka iyo qofkan macnaha maaragtay ajaanibka ah ee dalka yimid oo kale in maaragtay u barto macnaha waa integration waaye qofka maadaama maaragtay nidaamkan waa dhiijira macnaha integrasi marka qofkii maadaama macnaha dalka uu yimid inuu dalka maaragtay somehow macnaha maaragtay taariikhdiisa ama dhaqankiisa inuu ka barto qofkana u fiican tahay oo maaragtay dhexgalka bulshada ayay maaragtay u fududeynaysaa laakiin hadduu wax maaragtay weyn oo waxbarashada qaabilsanna ma ahan marka taas hadda waxaa ula jeedaa u malaynayaa maaragtay dalka soomaaliya macnaha taariikhdiisa ma dhigi jirna marka dalka soomaaliya taariikhdiisa waa dhigi jirnay jugrafiisa waa dhigi jirnay tanna waa arrin macnaha waxaa siin jirteen wadamada khaliijiga dabcan macnaha waxa waaye way ku badnaayeen ayaa la dhihi karaa oo maaragtay taariikhdii maaragtay taariikhda macnaha maaragtay taariikhda islaami iyo jugraafi maaragtay caalamka islaami ayaa ku badnaaya ayaa la dhihi karaa laakiin bataatanba ayaga ayaa dhihi jirteen lama dhihi karo absolutely markii aad waddankan imaatay u maaragtay waxbarashadii farqi weyn u dhexeeyo adigoo macalin ahay laga yaabo in lagu yiraahday shahaadadaadii maaragtay heerkan uma qalantid marka saameyn waddanin la-eg intee la-eg ayay kugu yeelatay wallaahi arrimahaas kulley horaa uga jawaabay waa arrimo maaragtay siyaasadeed maanaa arrimo waxbarasho maaragtay inaynan ahayn ayaan filayaa dabcan saameyn waa kugu yeelanaysaa oo maaragtay shahaadada awoodto iyo maaragtay iyo maaragtay miisaaniyada ayaga maaragtay ay saarayaan maaragtay miisaanka ayaga ay saareen xoogaa maaragtay waa dareemi kartaa macnaha dareen ayay ugu yeelanaysaa laakiin haddana waa ku qasban tahay in maaragtay aan la jaan qaado fiqiga wuxuu yidhaha tacaamul macluwaate marka taas waxaan dhihi lahaa maaragtay wax weyn oo hadda maaragtay fakti aniga igaarsiisay shaksiyan ma jiro marka horey in oga sii socdo waa ku qasbaa marka macalimiintii kale maaragtay dowladda soomaaliya hadda waxay sheegtay manaahijta waxbarasho inay midayn doonto marka ma soo dhawayn leed fikirkaas dowladda soomaaliya oo ah in manaahijta la mideeyo maaragtay wadamada badan ee maaragtay faraha kuhayo geyiga soomaaliya oo qaarkood la aaminsan yahay dad ay qaarkood ay aaminsan yihiin in manaahijta qaliijka iyo burburka soomaaliya ay xubin ka yihiin marka ma soo dhawayn lahayd in manaahijta la mideeyo ee dowladda soomaaliya xukuumadda ra-iisul wasaare khayre ay wax badan ka qabato wallaahi aada ayaan usoo dhaweyn lahaa markii macnaha maaragtay manhajka ama manaahijta loo bedelo maaragtay hal manhaj keliya oo maaragtay from maaragtay north to south maaragtay la yihaahdo halkaa manhaj ayaa wax lagu dhigayaa oo aadan looga fiirsaday
oo dhankaas laga fiiriyo hadday tahay maaragtay maaragtay dhaqankii iyo diintii iyo maaragtay inuu caalamkii la jaanqaadi kara manhajka aada ayaan usoo dhaweynayaa. Waa maaragtay boqolkiiba boqol. Waa mahadsan tahay ustaad gabagabadii daawadayaasha badan uu ku daawanayo annagoo qeybihii dambe ee barnaamijka soo gaarnay. Macalimiin badan ayaa laga yaabaa oo aada macalimiin isla ahaydeen inay ku daawanayaan. Waxaad dhici karto arday badan oo ardaydaada ahayd inay ku daawanayso. Marka maxaad jeclaan lahayd in maaragtay aada kula dadaarantay? Waxaan leeyahay maaragtay dadaala waxbarashadana ma dhammaato, marka halkiina kasii wada maaragtay da'na kuma xirno waxbarashada, maaragtay waqtina kuma xirno. Haddaaba jaanis u heli kartid maaragtay inaad wax barato ayaan maaragtay ku kortalan lahaa. Marka dhammaan saas ayaan leeyahay. Xitaa maaragtay aniga adiga xitaa inaan horu sii socono. Waa mahadsan tahay muqulada daamiyood inay taariikhdii wadanka bartaan, inay maaragtay jugraafiga wadanka bartaan, waayo waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo maanta soo kacaysa in maaragtay jugraafiga wadanka, taariikhda wadanka iyo waxba kala socon. Waa maaragtay qof kasta macnaha inuu taariikhdiisa iyo maaragtay iyo dalkiisa macnaha maaragtay inuu barto waa maaragtay waa important. Marka waxaan dhihi lahaa ayaana barta caalamkana barta. Marka ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa soo maaha qaliijkana iska yaraya taariikhda kaliijka aad baranaysaan oo maaragtay imtixaanada u diyaarinaysaa inaad ku baastaan kulli macnaha ayadana waxbarashada ayay qeyb ka tahay. Marka yaana lagu tarax tagin laakiin maaragtay in macnaha duul caalamna macnaha aad barato oo maaragtay caalamka oo dhan barato ayadana kulli waxay soo hosgalaysaa maaragtay waxbarashada ayay soo hosgalaysaa. Mis leedahay macalimiinta haddii ay diidaan waxbarashada in maaragtay khaliijka iyo wax ay baraan ciyaalka dhalinyarada soo korayso waxaa laga goosanayaa gunooyinka la siinayo? Taa kuma xirno. Way iska kooban yihiin maaragtay hay-adaha fangareeya maaragtay iskuulaadka qaar. Marka taa kuma xirno aniga saan qabo. Waxay ku xiran tahay manhajkaas. Marka maaragtay ardayda wax lagu baraya kaasay ku xiran tahay. Marka maaha macalin kuma xirno. Marka qofka macnaha asaga ayaa samayn kara in maaragtay haddii uu bagi waayo maaragtay iskuulka inuu iskuul kala tago maaragtay maadaama maaragtay hay-ad maaragtay control macnaha haddii maaragtay lagu saaro kalo in maaragtay iskuul kala macnaha ka shaqa bilaabo waa samayn kartaa xur ayaa u tahay. Hagaag daawadayaal, waxaana soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka doorka dhalinyarada oo maanta martii ugu ahaa ustaad Mahad Maxamed Xaaji oo loo yaqaano ustaad Gorgor. Ustaad, waad mahadsan tahay sida aada waqtigaada qiimaha iyo qaaliyaha leh aad idnoo siisay. Aada iyo aada ayaa u mahadsan tahay booqashadaada. Markaa waxaad celinaynaa daawadayaal, barnaamijka doorka dhalinyarada waana maanta gebi ahaantiisbu kasoo qaadanaynay manhajkii waxbarasho ee bersamaadkii iyo middan haatan lagu barto. Barnaamijka waxaa martii ugu ahaa ustaad Mahad Maxamed Xaaji, ustaad loona yaqaano ustaad Gorgor. Tan iyo intii aynu dib u kulmi doono daawadayaal, barnaamij caynkan oo kale ah, waa anigoo ah Cabdifitaax Cali Shirwa oo idinleh sidaa iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.